guddiga nabadgelyada gobolka sanaag uu shirgudoomiyey gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska maamulka gobolka sanaag ayaa go'aamo adag ka soo saaray ka ganacsiga dhuxusha iyo geedaha loo yaqaano cawska, kuwaas oo ay sheegeen inay keeni karaan xaalufin deegaan. Waxayna sheegeen in ciddii lagu qabto ka ganacsiga dhuxusha iyo cawska ay ka maamul ahaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan, iyagoona farta ku fiiqay deegaano gaar ah oo ka mid a gobolka sanaag, kuwaas oo ay sheegeen in xaalufku si ba'an uga socdo. Geesta kale, guddiga ayaa ka hadlay abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan gobolka sanaag. Dalka waxaa ka jira aafooyin badan oo kala jaajaada. Aafada koowaad waa dhuxul, farxun lagu hayo beriga bannaanka iyo buurtaba. Arrintaa waxaa guddiga go'aan ku gaadhay in la joojiyo walaal wuxuu dhuxula ka baxaya gobolka u baxaya dhulka kale. Cidda lagu qabto in la waafajinayo sharciga, cidda saacidda, cidda wakiilka u ah, iyo tuulo walba la ogyahay inay jiraan guddiyo wakiillo dhuxusha wakiil u ah oo wada. Arrintaa waxaa lagu gaadhay in gacan kulul oo adag lagu qabto, waxaana u xil saaran ciidamada boliiska iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Tan labaad waxa weeye, waxaa jira abaaro, dhibaatooyin baa jira. Duuremadii ku hadhay dhulka ayaa la xagaafayaa. Gawaadhi waa guraysa, waxay kala geynaysaa dhul ka baxsan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhul Jamhuuriyadda Soomaaliland ka midaba. Taana waxaa go'aan lagu gaadhay in la joojiyo, waxaana u xil saaran ciidamada gaar ahaan booliiska. Cidda iibinaysa iyo gaadhiga sida iyo cidda kaawsha ka shaqeynaysaba in gacanta lagu dhigo, lana horgeeyo hay-adaha sharciga. Arrintaasi waa go'aan madaxweynaha gobolka ay gaadhay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka koowaad si degdega inuu raxmad inoo siiyo oo inoo miciino oo inoo naxariisto. Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kale u sheegaynaa dowladda, hay-adaha, cidda ciddii khusayso ee xaaladdu adag tahay, abaartu ay meel ag marayso, waxa ugu sii daran biyaha iyo calafka labaduba waa gabaabsi bay ku jiraan. Waxaan rajeynaynaa cidlada cidday khusaysaa inay si degdega wixii suuragala ay ka qaban karayaan ay ka qabtaan. Sugbo sool geliyo dadka ku nool. Haddeer dhuxushu taagan tahay dadka xoolo dhaqatada ee dhulka danaynaya ilay warnaga daaya ee hubka laysla hor fadhiyo ha la joojiyo dhuxusha. Dadka deegaanka ku nool dhulka mas-uuliyad baa inaga saaran, dowladuna way ka jirtaa arrintaasi. Amarkaas maanta halkan laga sii daayo waxaa ku xigta fulintii iyo ciidamadii baa daba socda. Dadka deegaanka ku noolna waxaa laydinka rabaa ciidamada ku soo bixi doona inaa gacan siisaan oo farta ugu fiiqdaan dilaalka iyo ninka dhuxusha shida iyo ninka raalli ka ah. Waxaan idinka codsanaynaa ciidamada gaadiidka wata, kuwa cawska iibiya, kuwa guraya, ilaahay risq kale weydiista. Laakiin cawstanba oo gobolka laga guraya ma jira maanta waxba nama dheera. Nabadgeliya darro lagama ogola, nuqorisitana lama ogola. Waxaa kaloo aan leenahay muqaadaraadka isna gobolka lagama ogola. Xaaladdaasoo dhama saameyn bay nagu yeelanaysaa waxyaalaha nabadgelyada, khatarta geliya bay ka mid noqonaysaa. Dadku waxay ku leeyihin abaar baan la haysa, haddee ninkii reer miigaabaa qayilaya, macquul maaha. Dhuxushii oo noqotay aafo gobolka aan marnaba ka joogsanayn, tuulo walbana ijin u joogo. Horta waxaan ogeysiinaynaa ijimada tuulooyinka jooga inay la socdaan in la ogyahay waliba mid walba magaciisa saddexan la garanayo oo tallaabo laga qaadayo. Hadda wixii ka dambaysa haddaanay ka waantoobin, ciddii lagu qabto berri laga bilaabo, tallaabo sharciyaa laga qaadaya, ama gaadhi sida ha noqoto, ama dadka guraya ha noqoto, ama Soomaaliland ha u iibgeynayeen, ama meel ka baxsan ha u iibgeynayeen, taana tallaaba laga qaadaya. Qodobka koowaad waxa weeye dhuxushii oo faraha ka baxday oo dhirtii nabaadkii yaraa lagu soo haray meel walba laga gubo guddiyo loo samaystay, go'aanka ka soo baxay waa in la qabto, ciddii lagu qabtona la waafajiyo ganaax ee dhuxusha guraysa. Abaaruhu dalkao dhan bay ka jiraan, dadkii oo dhanna gobolkan ku dhowaa eer inuu isku soo guuray. Runtii abaar siyaadabaa jirta baaqa. Waxaan soo jeedinaynaa ciddii ay gaadho qusaysaba in wixii laga qaban karo laga qabto. Dabayluhu waa qayr caadi,
وسيدو ديرو كبدي ولي بحابة وهي لو يمضم بيالان وقريب بضم بيك قادة مع تشين قدي كله اللوي وكيانا سوى بالا نقشي من خلال وحن قبل الله نقشي بيو سيدا اوكتهين قبل كسنة وحايمة كفرابة عنكو هاي اللحوشة هي الدادكة قرطة وحن مر لبعض اتكينينا دادكة اللحوشة كجن عصادة هي كوة وكيلة دوا هي أجنة دوا إتشوغا تولو ينكا كسوغان يقاديد كا فضوداية أرين تاين لغوان توبابا نودرين مركا كواد مركا لباد وحانو أتكينا نا ومان تا قوان كيغن قدين بدقلياهان ويهي أرين تا عدك والبول لغو سوقبتو هدي آن هرؤو باعسان ترنيا والدحوش يكا كغان عصادا وحنو هيليا وكيلة دانا وانو باعسانينا باريس بانو قلينينا إن شاء الله بإذن الله كريم تلابا أدق وآني مهدين نوالاقا قادت دونا هدي لها إدمو وحنا بليا ودرا يا هاو القلة دي فلين تهي دي ديگانة دي دقموين كقرادة جي علا فينا يكسام ايان ديگانة دي حانيق إن شاء الله تولا لغو قبي لحوش آتك وطفراها بدن sidoo kale waxan mar labaad iyo mar saddexaad baad keenaya baaqa ku aadan sool gariyo goof inta ku gadaaman xaalufinta aadka laga wado iyadana insha Allah il gaar aan ku hayna talaabo cadna waa ka qaadin hadii la haydmo qodobka labaad isagana taakiidinta maanta ah ee go'aanka ka soo baxay waxa weeye waxaynu go bariyahan dambe u jeednay in auski la rarayo oo berbera oo galbeed ah iyo boosaaso oo bari naga xigta labadaba loo raro arintaas maanta laga bilaabo gobolka waa mamnuuc geedaha lama rarayo ganacsigooduna xalaal ma aha maanta laga bilaabo insha Allah bismillaahi kariim waxaanuna ciidamada faraynaa inay cidii ka ganacsanaysa iyo cidii maxaan ku raada fududeynaysaba inay arinta talaabo sharciga waafaqsan laga qaato maanta laga bilaabana aan la ogolayn dhamaan haday istab tahay haday istaana tahay haday ay kireystay iyo kireystayaal haday tahayba gaar ahaan degmada Ceerigaabo coonkeeda magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo coonkeedaba soo guurto aad u tiro badan oo ka yimi meelo fogfog soo guurtooyinkaas oo culays badan ku haya degmada sidoo kale dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa oo lagaga soo hayaamay tuulooyinka oo oomane biyo la'aan haysto waxaanu gudida taakulaynta heer qaran aan ogeysiinayna ama ku wargelinayna in arrin biyo la'aan oo baahsan ka jirto tuulooyinkii laga soo hayaamay sidoo kale dadka soo guurtada laftooduna ay ku adag tahay biyaha iyo ceelka inay tagaan Cabdiraxmaan Cawl Cilmi Bataash wararka telefishinka CBTV Ceerigaabo